Hargeysa ugu soo dhaweeyay ergooyinka garabka dhalinyarada ee Bariishirku uga furmi doono magaalada Hargeysa waxaana horkacayay mas'uuliyiintaasi gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga kulmiye Cabdinajax Siyaad iyo mas'uuliyiin kale gobolada la soo dhaweeyay oo ka kala yimid guud ahaan gobolada Soomaaliland ayaa kala ahaa gobolada Sool Sanaag Saaxil Togdheer Hawdal Gabiley Xaysimo Buuhooda Saraar Hawd Salal Daad Mareer iyo Badhan intaas socotay soo dhaweyntaasina waxa halkaas laga jeediyay hadal kala duwan warintina waxa halkaas hadal mahadnaq ka jeediyay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka socday gobolada waxaana yiraahdeen bariga magaalada Hargeysa ergadii ka socotay dhamaan badi gobolada bariga in waxa Ilaahay mahadiya in dhamaan gobolada bariga ergadooda ay ku soo hoytay si nabad ah oo in Ilaahay lagu mahadnaqo in maanta gobolada soo ka soo galan gobolka Hargeysa waxaan u muujinaynaa oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kulmiyo awoodiisu ay tahay dhalinyarada ay tahay dadka codaya ay dhalinyarada yihiin dadka wax bedelaya dhalinyarada yihiin waxaan tusaynaa qaranka Soomaaliland in kulmiyo ay taageersan yihiin 180 dhalinyarada Soomaaliland annagoo ah gobolada bari majority halkan aan ku wada soconay ee sidii la sheegay Berbera, Burco, Ergabo, Las Anod, Haysimo, Buhodle, Odweyne. Intaas oo gobol baan runtii ku wada soconay. Waxaan kaloo aad ugu mahadcelinayaa dhalinyarada meelaha gobolada fogfog ka soo ajiibay shirka. Dhammaantii waan ku soo dhawaynaynaa idinkuna waan soo dhaweyseen kulmiye sida ballaaran ee nala ku soo dhaweeyay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inaan ka soo qayb galo shir weynaha xisbiga kulmiye ee heer qaran ee dhalinyarada aad baan ugu soo dadaalay waxaanu nahay gobolkii ugu soo horreeyay ee bariga soo gala caasimadda reer Buuhoodle xisbigoodu ayay 100% yihiin taageersan yihiin aaminsan yihiin dhalinyaraduna waa xoogii dalka iyadaanu runtii ku faanaynaa iyadaanu ku horkacaynaa iyadaanu ku geynaynaa goob kasta oo xisbiga kulmiye shaqo iyo hawl ka hayo magaca gobolka Daadmareed dhalinyarada ka soo qayb gashay shir weynaha qaran ee xisbiga kulmiye waxa aan runtii aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada bahweynta dhalinyarada ah ee xisbiga kulmiye ee suuca qurux badan loo soo dhaweysay fardal la soo hayo waxba la isuma faansho gobolka Haysimo aan ka socdo sidoo ciyaarihii ugu dambeeyay uu ka soo qayb galay isagoo amarka ugu horreysa uu ka soo qayb galay cadaraha ugu muujiyey ayaan ugu sheegay xisbiga kulmiye inaanu cadar uga muujin doono doorashada aanu ku soo dhaweynaynaa 9 gobol ee bariga Hargeysa saaxil ugu soo kaysay wixii ka shisheeyay 9 gobol baan maanta ku soo dhaweynaynaa oo u soo boqolay u soo jarmaaday u soo guureeyay ka qaybgalka shirweynaha dhalinyarada xisbiga kulmiye waa Ilaahay mahadii Ilaah nabad qabid in suu keen wada keenay maanta taraaga dheer soo qabtay soo marteen baan idin ka mahadcelinaynaa in halkan 14 gobol ee Soomaaliland ee dhalinyaradiisii baa shirweynaha loo qabtay 9 gobol ee bariga Hargeysa ka xiga oo aan maanta halkan ku soo dhaweynayno gacmo furan baan ku leenahay ku soo dhawaada walaalayaal waan soo dhaweynaynaa 100% niyad sami iyo kal furan baan idinku soo dhaweynaynaa waxaan hore u soo dhaweynay dufcadii koowaad oo ka timi bariga tan waa tii labaad waxay ka soo yeetay waa goboladii galbeedka halkan waxaa ku sugan guddida qabanqaabada iyo guddidii heer qaran ee garabka dhalinyarada waxaan soo dhaweynaynaa imika labada gobol ee Salal iyo Gabiley oo halkan nagu sugan waxaan maanta ku soo gaarnay si nabada alxamdulillaah dhalinyaradii uga qayb galaysay gobolka Salal ergada shirweynaha dhalinyarada heer qaran oo ka kooban gobolkii Salal 4 degmoodba anigoo ku hadlaya magacii gobolka Gabiley oo ahna gudoomiyihii gobolka Gabiley xisbiga kulmiye waxaan wadaa oo hoggaaminayaa dhalinyaradii xisbiga dhalinyaradii ka qayb galaysay shirka bari inoo furmi doona xisbiga kulmiye run ahaanna waan dhownahay haddii aanu matalayno anoo ku hadlaya guud ahaan gobolka Salal dhalinyartii ka soo jeeday aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo heerkan qaran ee xisbiga kulmiye dhalinyarta qabanqaabada gobolka Salal iyo anigoo ku hadlaya afka garabka dhalinyarada gobolka Hawd waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntan ballaadhan loo sameeyay waxaan aad iyo aad kalaan u salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kasta ay joogaan kulmiye ee labada gobol gobolka Hawd iyo gobolka aan la socday anigu baran iyo xisbiga xaakimka kulmiye waxaan aad iyo aad meel kasta ay joogaaniin aad ugu salaamayaa dhalinyarada xisbiga kulmiye iyo taageerayaashiisa ugu faraxsanahay maanta in dhalinyartii ilaan sanaag intii ka dhexlay halkan isku bartaan qabanqaabadeeda koowaad ay lahaayeen dhalinyarada heer qaban ee xisbiga kulmiye marka hore waxaan nahay ergooyinkii gobolka Hawd iyo degmada Baligubadle iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Hawd
dhammaan waan ku dhanaa halkan aad iyo aad si fiican maanta ka horta waxaan isbarnay in dhalinyarti gobolka baran si fiican aan isku baranay Adin Ciise gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye Cabdina Jaxsiyaad iyo masuuliyiin kale ayaa iyaguna goobtaas ka hadlay waxaan idhaahdeen ugana mahadcelinaya labada gobol ee halkan jooga oo ah labadii gobol ee ugu dambeeyay aanu qaabilo soo dhaweyntii 14ka gobol ee aanu sugeynay shirweynaha heer qaran ee xisbiga kulmiye aanu ku marti qaadnay su'aal jiibida iyo dadaalkii soo dadaaleen baan ku mahadcelinaa boqolkiiba boqol waxaan leenahay waa mahadsantihiin niyad furan iyo kalgacal iyo ayaynu ku soo dhaweynaynaa wadatashi badan iyo hawl badan baa inoo taala haddii ilaahay yiraahdo shirweynaheena inoo isku wareysan doona insha allah kulamo kaloo gaarna insha allah tacaala wada yeelan doona gobolka Seelal iyo Gabiley iyadoo gelinkii hore aan ku qaabilnay gobolada bariga aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay ugu soo jawaabeen Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa